bismillaahi waxa ay kasoo kabanaysaa dib u raaciyadii ku yimid sanado ka hor waxayna sameynaysaa horumar kala duwan busmareb xarunta gobolka galgaduud waa mid u fidaysa sida magaalooyinka kale ee galmudug magaalo dhismaysa iska rogooyinka dhagax daabula waxa ay ka mid yihiin kuwa shaqada ugu badan qabta Masha Allah waxa way horta anagu waxaan ka shaqeynaa dhismahan ka shaqeynaa wax aan qabarnaabo waa dhismaha dhismuhuna hadda ayaantaan dambe aad u wanaagsanaa magaalada horumar ay sameeyneysay waad aragteen dhulkii waa la dhisaa mid dabaqyo laga dhisaa mid fillooyin laga dhisaa mid waxa weeye waxaa loo sameynaa wareeg oo derbiya si haddana markii maaragta xaaladda isbixida loo dhiso marka shaqadu waa socotaa dhusreeb waa horay socotaa shaqadeed waxaa ka mid ah oo ugu badan dabaqyada iyo fillooyinka fillooyinka ugu horreeya dabaqyadana ku xigeen ansixintii dastuurka ku meel gaarka ahayd ee galmudug 2015 oo ay rasmi u noqotay caasimadda galmudug ee dhusmareeb haatan waxa ay sameynaysaa horumarro kala duwan oo dhinaca dhismaha ah dhismayaasha cusub oo magaalada haatan ka soconaya waxaa ka mid ah dabaqyadan iyo daara kale oo qaybta sare laga shubayo isla markaana si casri ah loo dhisayo inkastoo ay jiraan caqabado yaryar haddana maayarka caasimadda galmudug ee dhusmareeb cabdiraxmaan cali maxamed geedo qorow waxa uu sheegayaa in qaar ka mid ah caqabadihii jiray fursado loo bedelay taasi oo sababtay in dhismayaasha magaaladu si tarabtaraba u socdaan isla markaana dowladda hoose ee dhusmareeb ay gacanta ku hayso haatan naqshadeyn caalami ah oo lagu sameynayo dhulalka caasimadda dhusmareeb way dhismaysaa runtii waxaa ka jira horumar farro badan oo xagga bulshada hadday tahay qaybeeda kala duwan iyo hadday tahay magaalada qaabka ay hadda ku socoto magaalada horta hadda waxa ka socda waad aragtay magaaladii waxa u kala saarnay magaaladii old dhigahayd hore oo dhusmareeb oo la deganaa oo xilliyadii dowladihii isdhaadhaafayay hore ay dhiseen iyo new dhusmareeb wax la yiraahdo oo magaalada cusub oo dhusmareebta hadda la sameynayo oo magaalada afarta koonaba ka hagta marka magaalada cusub oo hadda la sameynayo naqshada la saaray caalami ah waxaa laga dhigay boos kasta 20 mitir 20 lagu dhuftay mid kasta lambarkiisa la sameeyey xaafado cusub aan sameynay waxaan xaafadihi u sii sameynay haddana maaragtay tabeelooyin iyo laaman iyo waaxaan usii kala dhisanay daadejin hoosaan u sameynay waxaan bixinay haddii la yiraahdo qaarna bixinaynaa hadda ku soconaa wadooyin 30, 30, 20, 15 qaabka u sameysa magaalada cusub naqshadaasaan rabnaa inaan u sameyno inaan lambaris qof walbaaba gurigiisa haddii maaragtay oo googlaha galo oo ka heli karo gurigiisa meesha ku yaallo inta meesha goolada uu ku jiro jidka uu saaran yahay berri markuu gurigiisa dhisto sida adduunkaba laga isticmaalo inuu ta gaarigiisa ku xirto maarata lambar soo u soo socdo gurigiisa hor istaago marka dhusmareebta cusub saasaan rabnaa inaan u dhisno haddii la yiraa waxaad ogsoon tahay xilligii dowlad la-aanta ay ahayd magaalada waa la iska dhisay dhulku sharciyad looma haysto wadooyinkii waa la jaray ku waaweynay oo hataa markii hore dowladdii ay bixiday qaar badanaa lasoo galay looma helin fursad badan oo dowladnimo xoog lahoo maaragtay lagu jabiyo hadda ka hor marka haddii ilaahay raa iyadana waxaan ku soconnaa inaan maaragtay wadooyinkiina inaan ballayno oo aan bannayno hadda wixii lasoo galay magaaladaas hore oldigaasi naqshad inta loo saaro haddii ilaahay naqshada hadda maanta inta la saaro midda dowladda saaran oo kale hay-adan hal la saaro horta guryo badan baa dumaya maaliyad badan baaba'aysa waxyaabo badan oo dadkooda iska kabsan karin ayaa runtii dhacaya marka laakiin waxaan rabnaa inaan caymino insha allah wixii ka caynsamaya wadooyinkii horena inaan sidoodii ku soo celino kuwa kaloo hadda aan samayn karno macquulana inaan ka dhex samayno shaqa maalmeedka xoogsatada maxamed iyo saaxiibadii oo ka shaqeeya dhagaxa waxa ay ku soo bilaabataa jarmaado si aan qundhacad u qaban waxaa dareemaynaa magaalada inaa oo lagu soo noqday oo ii sheeg oo shabto inaad dhismato horco socod oo bixiso hawsha maalinta oo dhan socota waxaa jira waxyaabo lagula dagaalamo caajiska ama daalka ilayaaoo ku kala hanay marqa ma ahanay haddana madow kuma hanay maadiga ayyidhi ilayaa maadiga ayyidhi arankaagii allala aarlibahba uuba tee jiri ilayaa maadiga ayyidhi
سيل الدبيس وكاغان ومرنجح ذا برع رأي باستكاغا عبد الرحمن علي محمد قيد وقرو قدوميها عاصمة دا قلمدو قيدو سمريب ايا مركرا قيرا يا إن حسلوني دا يو أمنيقا كتيرا دو سمريب يا ديغانا دا كلاي قلمدو قاي سببتاي إن بقلال أجانبا هوسكو كتيرا إن تنيرو شقالة يكوا صومالي أي شغو سو آدان عاصمة دا قلمدو أول صومالي دو واتير لو فجرتيو أنك دونك شغو دون جر waxay ilaahay ku mahadsanayaa hadda anaga shaqo naloo soo doontay hadda wax arkay dabaqyada magaalada dhisaayo dad ajaanib ah oo adduunka ka yimid oo farsamo yaqaanaha wado dabaqyada caalamiga ah meesha ka dhisaayo ayuu waliba amnigooda iyo maaragtay noloshooda aan wax walwal ka qabin ayay maaragtay shaqadaas meesha ka haystaan marka hadda arta magaalada ilaa 20 dabaq ah hadda ka socoto waxna dhamaadeen waxna ay qabay yihiin xilligi hadda halka sano ee dawladda dambe ay jirtay kasoo koow dhismayaasha ka socda caasimada galmudug ee dhismareeb waxa baritaaray ganacsiga Abdulqadir Saciid Siyaad waa maamulaha xarunta Sabirin Fashion oo dhawaan laga hirgeliyay caasimada waxa uuna ka hadlayaa sababta ku soo riixday in goobtan ay ka furaan gudaha magaalada Dhuusamareeb hormarkas ganacsi ka jira waxa aan u soo dhiirnay inaan ka qayb galno waana waxa aan u soo tababarsanay because of inaad meel kale maal gashato waxa ka wanaagsan deegaanka ku dhalatay aad soo barbaarto inaad dib u milicsato marka hormarka jira marka aragto taas aan u kaliftay dhalinyarada aqoonyahanka ee caasimada Galmudug dibna ugu soo laabtay deegaanka waxa iyaguna la dhacsan yihiin horumarada ganacsi iyo midka dhisme ee sida xawliga uga socda magaalada maanta aniga aan iimaanahay iyo maanta een way ku kala duwantaa een maanta aniga aan iimaanahay een waxay ahayd magaalo nabdoon oo xasiloon laakiin xagga dhismaha iyo horumarka aan isdhihi kara markaas way ka liidatay laakiin hadda maanta waxaan dareemaynaa inuu socdo dhismo iyo horumar magaalada bilicdeedii een qurxinteedii dhireenteedii een marka waxaas dhigi kara isbeddel weyn ayaa jira hadii qurba joogta waxaan u dhiraay magaaladii nabad waaye maal gashta kuwa soo laabtay hadda jooga kuwa hadda waxa jira magaalada ku soo laabtay oo aan aragno badan oo magaalada maal gashanaya inay ku daysan ayaan u soo jeedinay waxaan ka mid ah dhalinyarada magaalada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb dib ugu soo laabtay muddo 2 sano ah aan een jooga hadda een waxaan ugu faraxsanahay horumarada socda magaalada haday noqoto xag ganacsi iyo xag dhismo iyo een intaba muddo ku siman sanad iyo wax la jira oo ay si toos ah Dhuusamareeb ugu shaqeynayso Galmudugta uu hoggaamiyaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye madaxweynaha Galmudug waxa muuqatay isbeddel dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo ay sameynayaan magaalooyinka Galmudug qaybna ay ka tahay caasimada dawladda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiftaax Yuusuf Maxamuud warbaahinta Shabeelle Dhuusamareeb Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet